مريها دكده بربران شنر علي عمر محمد علي حور حور يا قد شرف كوكا بلاي قناع سودة جامعة أومار سيد يوحم نكمي دا مداح دا شركة دا بيل اي كونتينر دا كانت دالكا وحنا قوب توكا ها مسؤولين تا قبل كا دقم دا حل بانو إيش دويال كردوان يوليبا مامول كا كستم كا مريها دكده بربران شنر علي عمر محمد علي حور حور يا وقام هاد نقاي شركة دا أومار يوليبا بيل دادالكا كوادان ايه جنعسية دالك سومالي لان sidoo kalena gudoomiyaha gobolka saaxil cali maxamed cilmi ayaa shirkadda oomaar uga mahadnaqay qaybta libaaxa ay ku leedahay ganacsiga dalka iyo sida ay uga qayb qaadato horumarinta dalka guud ahaan iyo ka ganacsigiisaba gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera abdishakuur maxamuud xasan abdishakuur ciidan ayaa isna soo dhaweeyay gudoomiyaha shirkadda oomaar jaamaca oomaar la isii duwaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxil sheekh salamaan siciid مملاها كستم كا بربرا محمد عبدي قرحن يحمناك لو دمانتو تسولو ويي قدوم ياها شركة دا عمار شامع عمار هنا وحالكا سيشي هذا الشرفية لغو قدون سيي قدوم ياها شركة دا عمار iyo waliba mas'uuliyiinta ka socday shirkadda Bill shaada sharafyadaas oo maareeyaha dekedda Berbera ugu tala galay mas'uuliyiintaasi Abdulkariim Saciid Salax Honkeybal TV Berbera